السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادة چانيل كنا ملاب ملاب وحاني دين هاينا وحابا عجب عجب معان سيدي كبكو الله يوحسن ويدي بان معان سيدي ما كان معان سيدي كباب كباب هاك وكاد ما شاكيت واشاكتي لكن اتكيسي لاو اوكي معان سيدي كباب كباب إنه صقلة قرب قرب وحن الدين هينا وحيابو عجب عجب معان سيدي كباب كباب إنه صقلة قرب قرب وحن كديل دونا وحن كديل دونا ها دلب دلب قصل قنا فرح الدين هينا غوا سبب سبب مخال يرؤى I'm going to go. maanta iyo muqaal kale aan nita soo dhawow waan dhawaa inkastoo aad daaleyba daal muku yaraa inta marka youtube ka soo fariistidba hal saacad ba magciisi wuxuu ku saabsan yahay wada saaba waa daas uureen oo ma en muqaal kana ku daashimse wax muqaal ka wax kala hadana hal kala ku daashanaga may hadal kaan ku daale hadal kaan ma ku daalin misa maybe waa laga yaabaa ina maskaxda yani shiilayso wad fikirayso maskaxdaad ka daashay ملب ملب وح يروي إلا ملب ملب كبب كبب وح سبع حنون سجال وحوي محلا سجال حرفه لكن قفك وح وح عن قفك سمي ونبقى واضجة مسكح على وح كلك ده حقو حي لو بمن كبت هذا نوم قشة محوي كبب لين سجال صح على قرة 2019 وقت ور يا قرة ورا وقت كي ملب ملب لفراي يا قرة أديك een abuhan ba qore hees ma lagu qoro liya ah heesta heesa heesta laakin ma lagu luuqay may wili ma la soo saaran qofkii codkaas heesta si u macaan badantay qofkii codkiisa soo saar baa la raa u dhalan doona ma leenay ma doon een ma ka xasustaa erayada heesta lagu qoro ana bay xishootay بسم الله أدان شو عا وحكي بقي أنا مش إسكت ورد أنكون حيام رياضة هستا سيم مع عبا مسحة عين ألا أنا شوتو يميا هاو كسس في لأن عين ويميا آه سوى يعني سيب كبلا ونسى سيب نكون ما نسى صح يعني ويحد كتير لكن عادي سمعنا سمع هرت فنانين تصومالية يا تاجر تاعنا فنان ديلو نمعان هلا لجنك هبلا هبلا داندو فرحي فسكا een adi ahaan shakhsiyan markaad yara qiimeyso codkaaga isku dii garta ahas macquul ma taas marka caad u hadlay is dhibsada codan duway whatsapp ka diray ma ku cushto hadii la dhuxta waa khaldaneed kuma cushto kuma la igu soo khalda wiilasha iska laha een anita horta film cusub ayaa waxa uu ka socdaa een farm tv filmkaasi anita door weyn bay ka ciyaaraysaa dabcan hadii ayada ay markaasi inoo taabato oo ay markaasi yar sharaxdo doorka ay filmkaasi ka jeli hayso nafsi waa maxay walaa horta nafsi waa wax aad u xun waxaan dhihi karaa dee inaan doorkaas qaatana ma doorteen mana jeclaadeen waa wax qofka bini-aadamka wuxuu galo ugu xun nafsi waxaa la dhahay ma kuusa hore ma kuusa dambe waa waxa sugasid nafsi ma kaa haro maalii haa ma kaa haro marka waxaan dhihi karaa farxaan oo waad igu khaldeen doorkaas
dadka ayaa sheegi doona in lagu qaldan iyo inaad yani bartiisa aad dhigto sida adigu soo galacama maya allah in bansho ma aragsa ku yeesh nafsi ma galo waan naxba inaan galo sababta wax meel ku yaalo man rabid qof kale intuu mar ii ooyo wixii oo tagay qofkii ka bogsay inaa dhaw anigana sidii uu dhacdo waxa dhig ma misanta nafsi inuu dhaco ha qof ishi saamay ku dhacay yani wax qof ku samaysay inuu kugu soo laaban karo waa aaminsana sababta uga baqay weeye hadda markaan sameynay xataa actionka waan dareema xanuun ma dareema kay raxo ma taa kisto hadana waxaas dhaa waxa filin waaye caadi waaye waa ku jili kartaa maadaama aad adiga is ogtay inaad nafsigaas galeen horta doorkaa ciyaar hayso waa maxaa inoo hadda ka yara dhacdo noo sharaxdo doorka ciyaarigu waxa waaye like inaan qof wax la-aan ama uga tegay oo qof kale oo lacag haysta ka raacay nafsigaas aan ka galayo mala hadde filmka weli ma ka degdegaye ka hor dhicin filmka maadaama aad nin kale lacag ku raaci hayso adigana aadan ahayn oo yacni jilin leh u yaho si caadiyan arrimahaasi maxaad ka dhihi lahayd horta fikirkaaga ku aadan horta an waxaa aaminsanahay qofka weliba ninka hadduu mar balaabaatan jirayay lacag io ka badan inuu samayn karo like inaa nin lacag inta uga tagtid mid kaloo lacag haysta ka raacdid waxaa aaminsanahay inay tahay wax aad u xanuun badan sababtaa maanta aniga ogay inaan waxba haysan biri waa samayn kara intuu qofka haysta ka badan baa samayn kara marka like ilama qurux badna inaa sameeyana yacni dee macquul ama qof sameynaya madaa arko waan ka xumaadaa qof inaa wax la-aan uga tagtid oo qof kale wax lacag ku raacdaan waa arrin aada u xun baa dhihila laakiin maalmahan dambe bulshadu ay kusoo badanaysaa sababtoo casriga hadda jiraaba wuxuu yahayba wax la aaminsan yahay hadda waaga hor dumarka bisaa dhihi jir lakiin hadda ragga xitaa inta badan waxay raadinayaan gabadhaan lacag ma leedahay qurbaha ma ka imaatay hadda dadki dhan baa seem noqday waxaa la raadinayaa waa lacag taasna waxaa keenaysaa qofna ma rabo inuu lacag sameeyo ee wuxuu rabaa qof lacag wata taasna macquul maaha laakiin qof walba hadduu lacag inuu sameeyo ku fikiri lahaa qof lacag haysta muusi raadiya dhibku intaas ninka aad raacde ee aad dhaqaalaha ku raacde waxaa jiraa qeyb uu xitaa shuruudo aan maskax gal ahayn kuu xukuma adigana aad raacayso oo aad waa ogolaayaa leedo horta horta yacni aniga waxaa matalayaa soomaahan gabadh inay lacag raacday meeshiina waxaa lagu soo daray soomaahan inuu wiilkii dhahay lacag baa ku siinaya marka haddaan lacag maqlo wax kasta waa qaadan kara maadaama inaga lacag raadinays maxaa iga gala wuxuu rabaa qari waxaa muhiim iyaa markaas lacagtayda ilaa awalba rabitaan kuma raacin iyana asagoo ku faano keliya lacagtasaa ku raaca haddana lacagta iga muhiimsan caadigan bulshada markaad sawirato arrimahaasi ma jiraan may jiraan arrimahaasi yacni gabar shuruudahaasi horta maalinka arooska iyo inay qariso farxadda waa shay aan yarayn oo aan sahlan in gabar walbana ay ku haamiso laakiin haddii shuruuddaasoo kale lagu soo bandhiga ma aaminsantaha maalmahan dambe inay jirto weliba waxaan aaminsanahay tan waxay ahayd siduu dhahay aroos dhigo yacni deg yacni waxaa lakiin bareefta ahaato laakiin waxaaba jiraba hadda soo batay inuu nin qurbaha ka imaado uu gabar lacag siiyo uu dhaho aan hoteel degno yacni waqti hoteelkaas wax kastaa yaala intaa joogaan kula joogayaa cidna ma ogaanayso maalintii ay dhacdo inaa maxaa dhihi jira aniga alaabto hoteelkaaba ka tegsaa guriga awal aad degnayd ama waaridka la joogta ku laabanaysa yacni wuxuu si bareefta u noqdo dhaqankeenu soomaaliyeed waxaa jiray ninkii naagta maska is aroosaan inuu lanoqdo reer dhisan reerka labada qof oo dhisan waxaaba kasii digunba dad kusoo hiranaya oo kusoo da-aya oo gurigaas imaanaya laakiin hadda taas wayba ka dugan tahay ninkii wuxuu leeyahay xaas kaluhu wuxuu ku qaban mareykan wuxuu dhahayaayo kale waxayna bareeftaa noo noqdaan halkaa deg ku raaxayso lacag wax kasta oo ku siinaya marka anig kuu imaado bilahaasoo kale
isla qaadan yani taas way soo badataa dhig kara wax cusub yani filmku wuxuu ka socdaa waxaad socod een waxa jirta qayb kale aad ninka aad kala tagteen ma kala tagtan aan dhihinay asagu wili ku rawaayo ku doordi hayaa ku baadi goobi hayaa ninka aad ka tagtay horta qayb aad u xanuun badan baad jirtaa oo qus ah qalbiga qofka in aad ku cazunto arooskaaga xanuun badan tii mar kale waxa dhigi karaa waa faa'iido qofba markuu kuu keeno qofka adiga aad jecleed oo qalbiga ku haysay markuu kaarkiisa invitation kuu keeno markaas oreydi go-aan ba qaadatay go-aanka qaadatay waa in qofkan aad ka samirtid laakiin qofkii adoonan yacni wixii adoon ogeyn ka waran qofka hadduu aroos ka galo yacni qaadashan aan bay kula noqon lahayd laakiin marba adduu kuusa sheego wixii o dhicin markaan wax ogaanaysa qofkan jooskiisa inuu asagoo ku galay ayse wax dhibo oo culaysa jirin taas go-aan bay ku qaadan kartaa ani waxaaba dhihi lahaa qofkayga adduu iga qarinaa arooskiisa laakiin marka samreen waxaa dhihi lahaa maxaa khaldan maxaa dhibaya laakin adduu asaga igu casuumi lahaa horey dhiwaa samre la qofkaaga aad kala tagteen arooskiisa ma ka qayb galleen abaana exkayga arooskiisa ah asagoo naa gacanta haystaa may ma tegee hataa hooyadiis iyo familigiis daa isku wanaagsanaen lagu casuumay waa isku wanaagsanaan karnaa maxaa isku hayna familigiisa waaba kala tagnay waxba isku mayno sababtoo dadku hadda atlist markay isguursadaan ilmo ka dhexeeyaan familka waa lasii rabi karaa laakiin dad awalba xiriir ka dhexeeyay wax isku sii hayaan ba jirin bu familkaas waxaan dhihi karaa family waxba igama gelin arooskaaga masa socdo qayb kale waxaa jirtaa ninkii aad ka tagtay weli uu muujin haayo inuu ku rabo ku dooni haayo oo uu xitaa dadaal iyo dhaqaale raadis iyo juhdi uu samayn haayo taas maxaa ka leeda malaa wuu argoosa ani ima raadsanaya wuu argoosa raba malaa markaasa sababta a qof anise ila tahay qof kuu keenay kaarka arooska maadaama aan u sheegay inaan lacag la-aan uga tegay iyo wax la-aan waxay ila tahay lacagtu iga argoosan lahaa soo wadaa laakiin xanuun waa qus oo ka dhamow meesha aan lagaa rabin ee lagaaga tagay maxaad ku dhihi lahay da-yarta ragga meelaha kala duwan ku sugan caalamka dadaalihaayo balse weli ay u suurogelin in ay ka dhaweeyaan xiriiradoodii mise riwankooda ku saabsan dhanka xiriirka horta waxaan dhihi lahaa yaan la quusan oo yaan laga quusan rabitaanka iyo xiriirka laakiin aan laga quusado meeshii aan lagaa rabin saa hore u tiray marka xiriirkiina markasta waxaa isku daydaan in aad isku dulqaataan sus yacni kama hadlaysid dadka kala fog camal ama dadka dadka yacni waqtiga yacni dhaqaale ahaan udhaqaalaha soo maahan hala isku dulqaato xiriirka ama guurka horta xiriir iskabadaaba guurku dhaqaale la-aan ma socdo mana dhismo marka labada qof layahay wixii rabaa lagu noolaan karaa farxadda meel kastaa laga heli karaa laakiin markii guur imaato oo ilmo meesha kusoo biiraan way adag tahay sida farxadda looga helo dhaqaal la-aanta dhaqaalaha samaysta kadib guursada si aad ku heshaan farxad dhammaystiran intaa dhaqaalaha samaynaysaana noqda dad isku adkaysta iskuna dadaala iskuna kalsoonaada hablaha waxaan dhihi karaa intaa qof kale lacag ku dooran laheyd qofkaaga adigu kaabo oo ka dhigo qof wax haysta adiga shaqsiyan filimka marka laga soo tago jilinka laga soo gudbo saddex shay oo aad ku dooran lahayd qofkaaga midda koowaad ixtiraam inuu aniga ixtiraamayo ii naxariisanayo noqonayo dee qof igu faano mar kasta igu qanacsan muhiimaddu inuu la isjeclaado las xiriir la sugaansado taa wax ka qurux badan inuu qanaaca jirto ma igu qanacsan yaani qofkan hadduuba anig igu qanacsan yahay
وقناع عادي سأوجا إني بقولك وبقولت هاي كل إن يون حريصوني احترامي أنا إجابة أتبوا ما سنتوا ينوصوا قشن وينوصوا قشن ملا ملا ميا قرب قرب كديلني قرب قرب دي دلب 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 أوه قزل كنا فرحت دينا أقول ودرس كنا ما دام هذا حال كان عشر ربنا كنا ما جس إيوه قاعد تمسك أحد حوله أنا قاوة هين صوت صوت مخال كنا وحوها مت ير أو أه كاب كاب مخال أه ملا نصب نصب إذن كنا دافا قرب قرب ياب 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 حلقة هلا برتنا ملا ملا أدو ما صدينا